البال النقدي والس امن واي وحبا لو ودا قيبسدي هدا وخي لو ودا قيبسدي هدو ان اسمودو انو اسو كليس اسك ليهي قيومتي الهي او دن حد دولته لو شيغا ان حمر ما انا وا غوبلدا واي دولت هاي كات اسمتا غوبلدا حمر وا اسمدي وحا واي سومالي دن با كدن لكن دولتو حبنهيده كلا دوون waxay ka imaadeen haday wasiirro yihiin matalayaan gobolay matalayaan marka goboladaasna adigu waxaad ka tahay minority marka laga hadlayo waxay sabab Hassan Sheikh minority buu yahay marka muu xoogi karo maamul goboladiyadaas ma xoogi karo Jubaland buu xoogi karin ee mana dagu ciidiis ma dagto Koonfur Galbeed buu xoogi karno ciidiis ma dagto Galmudug half buu ka daga waa looga badan yahay Puntland ma dego Somaliland ma dego Khartoum ma dego marka waxay la mid tahay marka jifo rabta inay daldan xoogto mana suurtasan suurtagal ma walaalka isaga aad buu maasan yahay istuuriya idaacadda uu noo furan yahay walaaliyaal balantii baan ku joognaa qofkii doonay inuu waramo looma diiday idaacadda way furanta Soomaali su'aasha dhexta la maanta waxa weeye madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud ma madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan ugu yeernaa mise waxaan ugu yeernaa madaxweynaha haatan jooga ee Soomaaliya waxaan ugu yeereynaa hadhowdi fikradan qabay hadhin hadda jaanisada haysata aalada WhatsApp ka waad soo wici kareysa rag iyo dumar waxay kula tahay waa sheegi kartaa waan ogahay maanta idaacadaha Muqdisho inaanay dadka fikradaha sida horta aanay u ogolayn xitaa kuwa dalka daysan hadli karin Muqdisho jooga kuwa gobolada inaan telefoonka laga qabanaynin oo la qabiileynaayo kuwa dibadda joogana in la qabiileynaayo walaalba qadka ku jira Janis baan siin doonaa soo dhawow Hassan Sheikh Aleykum salaam Hassan Sheikh Mahamud maxaan ugu yeeri karnaa madaxweynihii hore miyaan leenahay mise madaxweynaha maanta jooga madaxweynaha maanta jooga ma ay madaxweynihii hore weey maxaan ku soo waxaan waxaan qodobeynaya qodobey haye ku soo waxaan ku qodobeynaya waxaan ku qodobeynaya joy dastuurkii loo dhiibay oo asir ku imaaday oo ka booday ma fahmin hadalkaaga isdaba dhigo waanan waxba ku jiibinin nin tukaday waa ma fahmin marka saaxib madaxweynihii hore taasan u hayaa aniga wax kale ma hayo waaye laakiin madaxweynihii hore waa qodbeynaa baa tir maxaad ku qodbeysay oo dadka u sheegtay sidee buu madaxweynihii hore ku noqday waxaan ku qodbeeyay shalay muxuu ku imaadaasay soo kuma imaanin dastuur oo wada ogol ah inkastoo waxuu ku imaaday lacag hanjabaad uu ku imaaday laakiin dastuur soo kuma imaanin dastuurka uu ku imaaday shalay asaga soo ma dayna farmaajo kaas la eegu tolanaya okay asagana maanta waxa toosti surwaal iyo shaati ku tumo laayk meel ka soconayna male waa madaxweynihii saada ku qodobayna way laakiin culimadii waxay leeyihiin laga ma arimaan karo haduu dastuur bedelo haduu kala waa madaxweynaha sharci ah waa in la weeraraa cidii ka hortimaa culimo waa la culimo waa la dhaahay ma jiraan culimo shaali oo jeez culimo ma waa siyaasi shaati qabiyaa shaati qabiyaa oo wata ma dhigi karo culimo ma dhigi karo culimada rabaaniinta ma ka hadlee waa may culimo ma dhigi karo waa siyaasi shaati qabiila baaday laakiin sheekh Cali Wajiis isagaaba dhahay qabiiladu waa inay iska deynaa haday inay Soomaali maash ka deeyaa qabiilada ma u deena shalay markay godadka qodanayeen waxa uu hadlay maanta maxuu hadlay shalay markay godadka qodanayeen oo farmaajo oo jooyay kursiga maxay u hadlay oo maanta uu hadlay maxay ku tuseysaa waa qabiilad wadankaasna qabiilad saaxib meel oo meel ku tagay male qabiil qabsan karana male qabiil oo ka hortay karana male laakiin wuxuu yiri diinta waxay faraysaa in la weeraro cidii ka hortimaada madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud ayaa hadda laysanka haysto yiri laysan ma haysto yiri yiri laysanka haysta Koonfur Galbeed oo ka haysta Jubaland oo ka haysta
هدي لي فدراليزم كوالا جوري صومالي هذا مدحتوي هذا مانت حمر موحان ويرنا جمهورية مدحتوي هذا صومالي ميان دهنا بس جمهورية فدرال كصومالي دهنا فدرال هي مدحتوي لا بد عصينا نفهم نوع سؤالش السيادة وين مقنطها ترى لا بدنا مدحويني هرمية مثل مدحويني هاد الشوكة ولا رسولو ألو الو الو من من مقلي سدميا ورالك لو ما مقلاي ما هذا الو وا وا عودك قاعد اقول لي تاع تليفونك كفكت ملاها الو الو ورالك اي جوجو يا ميا ورالك اسغا ما اركيس عودكيس هو هوسيا ددكنا سو وعاي تليف عودك وا انه كوريا سي لو مقلي كرو هذلكنا اس دبا دغتا بكاس وقتك وا قالي كان أنا وقالي وهي سؤالك هو بعد وقوشة مدحتوية فدرالك ميان دهنا بسوح عن دهنا ماركيس جمهورية فدرالك كو مد اللبات موح عن دهنا تلبات مدحويني هرئي صوماليا ميان دهنا بس مدحوينا ما انت جوغة صوماليا دهنا حسن شد محمود تايتلك وقادنا ايوام حي حني سؤالك السيادة شعبك الصوماليات وحنا إن أي مال عد ويجسوا هران ما دام براه بالشدة قوة الجرنو تايتلك مدحتوية عصينا إنه هي تايتلك حسن شير محمود وقادنا يبغى محي إلا بنت لان ويب هذا الشيء ده ويا عضي سطى وحي عضي دستور كهدي وتشبيي ووحي الجوه الشيء وكبحي أنو أمنا قانا يدهن مدحوينه كاركي وكلان قلناي حسن شير محمود وعي مركز شعب كان رح نجينا حسن مدحتني مديسي ما أركي سمعني ولي متى جنتهاي بس ما أركي سمعني هو ودعي ومدحويني هراء الصومالية أيوة نقول يا حسن شيخ محمود صومالي ذو حي جعليهن أنت بدن هنا يفكر ديبتان وأنا أركي تدفر بدن مركع أنا لايف كجرين وحر باقفك إنه يصوع وفكر دي سيشاقو ساسر أمي سنة ساسر أمي سنة ساسر أمي سنة إنه يدهم تاسو حكوا ناكسن حد فقاري جوكتان oo aad ku gaarsiin kartid kumanaan kun hadhowdi ilaan muqaaladu waa la daawanayaa shanta qaaradood marka raayigaaga hada dhiibo raayigaaga hada wuxuu kula yahay dhiibo sirdoonka soo wacayo live aan ku jiraaya la socod dadka caadiga ah hada u qaybinaya codadka studio taas oo rakibay yahay connected to the airway macallinka lugay ko smc marka su'aashaasi haddii ma arkaysay macni dhawdi luqadan ay ugu soo waydiin rabtida dajaanis waa haysta waa soo wax tami kartaa whatsapp maxaad ugu yirtay xasan sheekh maxamuud muwaadin soomaaliyeedo shacabka soomaaliyeedo hawiyow xasan sheekh maxamuud maxaad ugu yeeraysan madaxweynihii hore mise madaxweynaha hadda jooga daarodo xasan sheekh maxamuud maxaad ugu yeeraysan madaxweynihii hore soomaaliya mise madaxweynaha hadda jooga
digil awmiri flow commentiga hata waa inaad soo dhiibtaan ama faalada digil awmiri flow ma madaxweyne hore Soomaaliya ayaad ugu yareysan Xasan Sheekh Maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga diraw ama diray madaxweyne hore Soomaaliya miyaad ugu yareysan Xasan Sheekh Maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga sheegow iyo dadkii laga xiray dan wadaag madaxweyne hore Soomaaliya miyaad ugu yareysan Xasan Sheekh Maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga marka waxaan rabaa in sabuuradana lagu soo qoro markay safiradiidana kulliga qaar way dhiibteen aad dhiibataan si macnay kiiskan madaxtinimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taytalkiisa meel aan u saarno waxaan rajaynayaa walaalba marka lana soo wacay haduu codkiis gaabay uu ku daminayaa automatic hello assalamu alaykum codkaagu uu liitaad sabiicada miyaad igala hadlaysaa mise dhagaa igala hadlaysaa telefoon gan kaala hadlaya maalmaday maqlaa sida hadda aad u hadlaysaa ku maqlaaya Xasan Sheekh Maxamuud taytalka ama ciwaanka la siinayo waa maxay jagada hadda u hayo madaxweynihii hore mise madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya dadkuna waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud meesha iskama u imaano dastuur baa lagu doortay Soomaali baa maaratay wax ay maaratay u odaysay oo ay heshiis ku ahayd waa horta lagu doortay meesha iskama uusan imaanin marka wixii lagu heshiiyay ee maaratay Soomaali heshiiska ay ku ahayd isagana lagu doortay meesha ku yimid de haduu diiday oo laalay cidna loo joojin maayo uu yiri de isagana madaxweyne ma aha ma aha madaxweyne sababto ah khasab kuma uusan noqono meesha cod buu ku yimid Soomaaha wixii haduu laalay isaguna madaxweyne ma aha annagu maaragtay sidaasaan qabnaa Soomaaliya dhaannahay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsan tahay shacabka Soomaaliyeed waa dhegaysan laakiin xataa ma arkaysa macnay Soomaalidu waa may iyo maxaa shan qabiil waay ma arkaysa ma sheegi karna maanta qabiil qabiil hebel haddaan nahay Xasan madaxweyne nooma ah ama madaxweynu noo yahay maxaan sheegnaa maanta shacabka maxay sheegayaan ilan annagu codkii shacabkiiana inaan baahayna bas annagu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan maqaana madaxweynihii hore madaxweyne Xasan Sheekh aanan dhihin aanan khaldamin madaxweyne hore weeye ma garatay waayay aad iyo aad buu u mahadsan yahay codka dadkan dhageysan doonaa insha Allah abwaanad Soomaaliyeed ayaa qadka ku jirta ee soo dhawow Xasan jagada maanta uu haya waa maxay 18 bilood kadib halo assalaamu calaykum wa calaykum salaam abwaan qaraaca ka yeeraysa waxaan rabnaa inaad ma arkaysa macnihii codkaaga kor u qaadid jagada Xasan Sheekh Maxamuud maanta